sidoo ku yimid baad u maleeynaysaa hadaa dadhamiso ma aha madaxan waa madax weeye erigu ee madaxan qof madax weyn ma aha waa madax madaxda ki u weynaa marka maxalan science ka kala hadaa dib u xasuusato erayadii loo adeegsan jiray thermometerka marka ay lo dhiganayno thermometer kulbeeg ayaa loo bedelay waa hal abuur waxa la isku daray laba eray erayga kul iyo beeg aadud waa baad maqashay waligay iyo waa qaybaad maqashay oo imanka waxa loo bedelay waligay iyo allahay laakiin kaalinta culimadu ay ugu jirtaa ummada koow waa inay noqotaa inay diinta afka ku gaarsiiyaan abd al-aziz buu bedelay wuxuu yiri bidawaaq ayuu bedelay abd al-aziz bidawaaq ifiya qardhaas buu la baxay bidawaaq bidde waa adoon waaqna waa magaca ilaahay aadud waa baad maqashay weligay iyo waa qaybaad maqashay oo imanka waxa loo bedelay weligay iyo allahay bidawaaq markaa wuxuu u bedelay abd al-aziz adoonkii ilaahay oo bidde waa adoon nuurna wuxuu bixiyey ifiya xirsina qardhaas bidawaaq ifiya qardhaas buu la baxay waxa keentay inuu sidaa magaciisa ugu bedelo siduu ugu hanweyn yahay afkiisa guddiga af soomaaligu xilligaa waxay sameeyeen eray bixin erayadii afkeennee hore qaarkood macno cusub bay u sameeyeen qaarna way isku dareen oo lamaanay ka dhigeen imaka masalan sayniska oo kale haddaa dib u xasuusato erayadii loo adeegsan jiray thermometerka marka aynu dhiganayno thermometer kulbeeg ayaa loo bedelay waa hal abuur waxa la isku daray laba eray erayga kul iyo beeg erayada qaarkood sidoodii baa loo daayay laakiin macno cusub baa loo sameeyey erayga layli oo kale layli exercise ayuu baa loo bedelay layli marka macno cusub baa loo sameeyey qaarkoodna sidii ay afka qalaadku u ahaayeen magacyada oo kale marka la leeyahay biology chemistry physics waxa loo daayay wixii magaca sidiisa loo daayay in sidiisa loo qoro waxaa jiray oo iyaguna ka qayb qaatay halgankii afka ururkii la odhan jiray SYL 1994-kii waxaa ururka SYL ka dhex aasaasmay urur aqooneed la baxay goosanka af soomaaliga waxaa guddoomiye uu ahaa Cismaan Yuusuf Keenadiid iyagoo halgamaya oo doonaya dalka inay gumaystaha ka xoreeyaan ayaa waxay ka fikireen kolka ay waddanka qabtaan madaxweyne ma jirin erayga president bay hayeen oo afka qalaada iyo ra'iis oo isaguna af carabiya dabadeed waxay yidhaahdeen maxaynu ra'iis horta af soomaali ku odhanaynaa ama president maxaynu af soomaali ku odhanaynaa dabadeedna eray bixin bay sameeyeen iyagaa keenay madaxweyne siduu ku yimi baad u malaynaysaa haddaad dadhamiso ma aha madaxan waa madax weeye erigu madaxan qof madax weyn ma aha waa madax madaxda kii u weynaa dhalinyaro idinkoo kale abay ahaayeen oo anigoo kale ah oo bal u fiirso haddaba afka aniga waxay ila tahay wax badbaadin kara waa dhalinyarada haddaad adigu ka xarogoota afkaaga ama aada u taqaano afkaagu inaanu qiimo lahayn ood ku hadli weydo oo aada u adeegsan weydo qoraalka iyo fikirka aada u adeegsan weydo oo markaad hadlayso waad fikiraysaaye waxa kaasoo baxayaa af qalaad noqdo afku wuu isbedelayaa maantana waxaad ogtahay inta carabi wax ku barataana af carabi ayuunbay jajabisaa oo dee qofka hadduu af carabi ku wada hadlayo way fiicnaan layday waa la turjumi lahay af carabigii wuxuu xidhiidhiyo uga dhigaya af soomaali oo in badan baad maqlaysaa imanka markaa baxaysaan ragba waxay caadaysteen waan sii takharujayaa waynu takharujayna bal u fiirsaad marka qof walowba waxaad maanta xisaabisaa ereyada kaasoo baxaya ma wada af soomaali dhaladaba mise waa af soomaali aada ku baraxday afaf kale afka dhibaatada ugu weyn ee haysataa waa bahda waxbaratay dadka waxbarashada sheegta meel kastaba ha joogaane dadkaasaa hadimo ku haya af soomaaliga dadka miyiga joogaa dhibaato kuma hayaan halkanaa looga tagaa halkanaa laga baxaa tuulayaasha la tagaa waxaa la geeyaa ereyo shisheeye waxa tuulayaasheenii la baray waxaa ka mid a ereyga meeting ayaa ka mid a odayaal aan waxaan u qorin waxaan akhriyin baa la odhanayaa meeting baanu idiin qabanaynaa isu kaalaya
iyagu waxay ku dayanayaan dadkan ka tagay Hargeysa dabadeedna waxay oranayaan maalinta dambe meeting waayo kii gudoomiye uu ahaa Tuule wuxuu ku dayanayaa oday rag ah dabadeedna odayaashu ugu adeegsanayaan meetingkii oo leena kaalay ereyga meesha ka baxay waa shir markaa waxa kale oo meesha ka baxay ereygii la oran jiray xilli ama goor ama waqti waa af carabi baa ahaa amin goor xilli milay intaasi waa isku mid time baa la adeegsadaa maanta timekii baa dhahay timekii ayaa dhahay bal hadda u fiirso afkan reer yurub waxay ku bixiyeen lacag inay kugu qasbaan waqtiyo hore iminkadanna waxay u marayaan bulshadu halkay ka jilasantay oo dhuuniga ah ayay afkooda kugu soo gaarsiinayaan hadda u fiirso marka anigoo soo gaabinaya maaragtay hadalkayga oo ixtiraamaya aqoon-yahanada waayeelka ah ee ag fadhiya iyo salaadii oo taagan waynu wada joognaa waqtiyo kale aynu inagu wada hadli doonaa laakiin kaalinta culimmadu ay ugu jirtaa ummadda kow waa inay noqotaa inay diinta afka ku gaarsiiyaan ilaahay qur-aanku ku sheegay afka rusushii ilaahay soo diray waa haysaano wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum rasuul kasta waxaanu barnay qoomkii aanu u dirnay afkooda afku qiimahaasuu leeyahay culimmadu culimmadii hore haddii lagu dhaliilo inay qaladaad meelaha qaarkood xagga axaadiista haddii aad daliil uga dhigayso imisay kaaga wanaagsanaayeen waxay kaaga wanaagsanaayeen afka waxay samaysteen bad la yidhaah masafo ayay samaysteen oo waan idiin dhigayo taa xiiso uma qabtiin marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin mar kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay abwaankeenna weyn iyo cilmi baaraha la socdaba abwaanka waxaanu ka wada tirsannahay oo aniga uu tusaale iigu yahay akaademiya goboleedka af soomaaliga aga waa ragga tusaalaha iya ee aan ka daba fadhiyo halganka ay afka u galeen iyo hiddaha waxaa kaloona ka wada tirsannahay ururka qalinleyda soomaaliyeed marka abwaan inaad nala joogto muddo badan ayaanu jeclayn oo aynu afka ku tabliiqiyeyno iyagu tabliiqigay garanayaan aynu meelo badan marro laakiin insha allahu waad noo soo noqon doontaa waw wasbiirkiisu fiican saaxiibe waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa